dan waxaan dul istaagayaa Soomaaliya war Soomaaliya ilaa lixdankii ilaa maanta laba qoys baa Soomaaliya jah wareerinaysa ayaga baa wareerinahay hal mar inuu raacigaal uu dhexgalay mooyane intii kale hawiya daalad ma wato ayagii baa wato hadda iyagoo ma intaa dudsan oo dagaalamay ayagii baa xil dhibkii wado marka waxaan leeyahay Soomaaliya labaha loo qeybiyo Soomaaliya iyo hawiya daalad dadka Soomaalida ee nabadda jecel wanaagga jecel Soomaaliya jecel ee jecel inay wax hagaagaan ee jecel inay wax socdaan in mucaarad midna lahayn ee muxaafidka ee dowlini ee nidaamka jecel ee kala dubeeda jecel iyo dadka aan waxbaba doonayn waxay doonayaan la garin ee hawiya daarooda ee raadinahayo waxay raadiyaan walaal la fahmin ayagaa madaxweyne ayaga risaara haddana ayaga ma dagaalka wada Nairobi ku shirayaan Kismaayo ku shirayaan Boosaaso ku shirayaan Garoow ku shirayaan Xamar baa loo shirayaa dowladdu baa loo shirayaa yaa dowladda ayagu ma hadaan dowladda waa arinta aad iyo aad markaa eegta olayaa bisweyn arin cajiib weyn waddanka ayaa haysta haddana ayagu baa dadsan ciidamay urursanayaan dagaal bay ku jiraan kasoo bilaa Cali Maadi Cabdi Qaasim Cabdulaahi Yuusuf Allaah naxariista Shariif Xasan Sheekh Farmaajo waa lixda madaxweyne iyo dhowr iyo toban reer wasaare oo hal reer laba reer haddana labada reer baa dulsan oo dagaalamay ayagii baa laga fadhilaya ayagii baa qeylahay ayagii baa ordahay war ilaahay taa ka yaabtaan xishootaan oo dib isku noqotaan oo Soomaalinimada iyo ehelnimada aad ilaalisaan oo sharafta iyo dowladnimada ilaalisaan oo ilaalisaan wanaag ilaalisaan waxaa ku jirtaa joojiya ummadda Soomaaliyeed u naxa naftiinana u naxa dagaal aan dhammaanaynin dulmo aan dagaal dhammaanaynin xukunkiis wariyaha raadinaysa hadda daaruu waddanka saa haysteen Jubbaland iyo Xurtaayn iyo Puntland ba Xurtaayn waddanka niga sabani daaruu ayaga baa hadana Xurtaayn soo dhibaato weyn maaha haye xashaq shalay hawiya Xurtaayn noo moo xashaq bidhe soo dhibaato maaha waxaa raadinaysa maxaa rabtaa waddankii baa haystaan war dadka dadka la gadaayo